maamulka magaalada Galkacyo iyo bulshada halkaas ku dhaqan oo iskaashanaya ayaa maanta waxay bilaabeen olole bilix soo celin ah oo ka socota gudaha magaalada Galkacyo iyo deegaanada kale ee ku xeeran duqa degmada Galkacyo ay weheliyaan ku xigeenadiisa ayaa sidaasi oo kale waxay daafureen ololaha beerista dhirta kuwaasi oo xilligan meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug ka socda duqa degmada Galkacyo mudane Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay muhiim tahay sii wadida ololahan si magaalada Galkacyo ay ula mid noqoto magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada dalka gaar ahaan gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasna ay ka socdaan ololaha dib u soo celinta bilicda caasimadda Galkacyo ee gobolka Mudug. Noo suurtageliyay saaka in halkan daafurka olole nadaafadeed oo iska kaashanayaan dowladda hoose iyo hay'adda CBD saaka aan ka furno wejigiisa koowaad xaafadda Garsoor agaasimaha arrimaha bulshada agaasimaha warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda hoose guddoomiyaha xaafadda Garsoor taliyaasha heer degme ee boliis iyo nabad sugid dhammaan madaxda ka socota hay'adda CBD xaafadda iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogayaha iyo laamaha sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Mudug oo runtii arrintan nagala shaqaynayay waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin bahda saxaafadda iyo laamaha amniga iyo bulshada xaafadda Garsoor iyo dhammaan inta ololaha nadaafadda ku hawlan saaka farxad weyn bay noo tahay si gaar ah CBD oo kaga mahadcelinaya saaka howlgalkan ay runtii nala qabanayso oo halkan aan ka daahfurayno nadaafad soconaysa muddo 18 maalin kasii badan insha Allah aan rajaynayno sida agaasimo u sheegay waxaan ugu baaqayaa saaxiibada runtii hormuudka ka ah hawshan Galkacyo intaa ka badan bay rabtaa aad baan kaga mahadcelinaa tan la qabateen runtii dhir beeris iyo nadaafad hawl isku jira saaka in halkan ka wada daafurno labaduba ay bilicdi magaalada wax weyn u yihiin aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa hay'adda CBD waxaan rabaa inaan raado bulshada reer Galkacyo waa xilli roobaad mudanayaal xilli roobaadkii baa soo dhow mudanayaal iyo marwooyin nadaafaduna waa iimaanka barkiis nadaafatu nisfa aliman waxaan codsanaynaa ololaha nadaafadeed ugu sawir maaha Cumar Guuxur Baahinta City.